السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شدا شرفت مدن كحن إن شركة مان مال سودا وعده. وحلقة دي تدوي سودانا اتعنا إني كن هبين إيه هبين. وزير هي فارس مركي أو أركي نبي الله سليمان عليه السلام أيو دمعي إن أسود جودة أو بلك أو كتاقني هاي أو دنكادو بل سوو كديري محن أوشيق إلهي عدانا هين سبحانه وتعالى in aan loo sujuudin oo aan loo foorarsanin. Golihii cunto waafi ah ayaa la keenay oo laga wada mahad sheegtay. Markii cuntadii laga soo jeestay, ayuu Nabiyullaahi Suleyman (alayhi salaam) wasiirkii Faaris uu ku yidhi, hadal umraadkii aad u socotay sheego, adiga waan waxba ka cabsanaynin. Sababtoo ah halkan waxaad u timi dan aad leedahay in lagu fuliyo, waanan ogahay dantaasi waxay tahay. Boqorka Masar ka taliya ee ku soo diray magaciisu waa Caasim, oday weyn oo duq ah ayuuna noqday oo aan ubad iyo taran lahayn. arrinkaas oo warwar badan ku hayay. Maalin marmaha ka mid ah ayaa waxaa u soo galay wasiiradiisii oo mid walba uu wiil, labo iyo saddexba gacanta haysto oo uu ku laafiyoonayo. arrinkaas oo murugadiisii iyo niyajabkiisii sii lama laabay ilaa uu uuhin qabsaday. wuxuu uga sheekay ilaa dhammaadkii sheekadii sida u dhacday. wasiirkii oo af kala qaaday ku noqotay waxa uu maqlayo ayaa yidhi, nabi allow, warka aad sheegtay dhammaantii waa run. waxaa si la yaab leh aniga iyo boqorku warkaa markii aanu isdhaafsanaynay labadayada oo keliya ayaanu ahay, oo cid kale una wehelisay habeeraatii ma jirin, ee xogtan buuxda ee arrinkayga ku saabsan yaa ku siiyey. wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Suleymaan, waxaa ii sheegay ilaaha og isha dabamarteynta wadda iyo waxa ay laabuhu qarinayaan, waa ilaaha weyn ee deeqsiga ah ee wax walba ka warhaya. halkii uu fadhiyey ayuu ku islaamay wasiir Faaris isaga iyo dhammaan wafdigii la socday. kadib wuxuu Nabi Suleymaan (alayhi salaam) ku yidhi wasiirkii, waan kaa guddoomay hadidii aad ii siday, adiga ayaana dib kugu celiyey oo kuu hadiday. ee iskaga laabo goobtii iyo hoygii aad deganaydeen ilaa daalka safarku idinka baayo. haddii Ilaahay ka dhigo, berri ayaan xaajadiinna oo dhammaystiran aan idin fulinayay. maalinkii labaad markii la gaadhay, ii wasiirkii iska soo xaadiriyey majliskii Nabiyullaahi Suleymaan (alayhi salaam). markaas ii wasiirkii ku yidhi, boqorkaagii Caasim ahaa marka aad ku laabatid, waxa aad fuushaan geedka hebel la yidhaahdo. idinka oo aamusan. labada salaadood dhexdooda waa duhurkii casarkee, marka waqtigu ku beegan yahay bartankooda, cadceedda kuleelkeeduna uu qaboobo, waxaa hoosta geedka ka soo bixi doona mas laba madax leh. labadaa madax, midkood waxa uu u eg yahay madaxa daanyeerka, ka kalena madaxiisu waxa uu u eg yahay madaxa jinka. markaad aragtaan leebkiina ku gana oo hore ka dila maskaas, kadib soo qaada meydkiisa oo si wacan u duba hilibkoodana labadii naxaaskaa siiya. habeenkaana labada islaamood faatixada u qabta, idinka Ilaahay laba wiil ayay idin qaadi doonaan. kadib Nabi Suleyman (alayhi salaam) waxa uu soo qaaday saaf iyo faraati iyo mara ay ku jiraan laba jalmadood oo luul iyo jawaahir lagu qurxiyey. wuxuu ku yidhi wasiir Faaris, wiilashiinu marka ay qaan gaadhaan, mid kasta waxaad siisaan labadan jalmadood mid ka mid ah. iminkana idinka Ilaahay safarkaaga hore isaga sii gal. sidii ayuu ku soo sagootiyey wasiir Faaris Nabi Suleyman (alayhi salaam) iyo boqortooyadiisii, isaga oo degdegaya oo faraxsan ayuuna soo abaaray dhanka boqortooyadiisii ee boqor Caasim. wuxuu soo habeen dhexaba markii uu magaalada Qaahira afaafkeeda maraayay, ayaa isaga iyo wafdigii ay degeen. boqorkiisiina waxa uu u diray cid u sheegta wafdigiisii inuu ku soo socdo. boqorkii warkaasi markii uu soo gaadhay, aad ayuu u farxay oo u kala batay. wasiirkii markii uu boqorkii soo gaadhay ayuu dhunkaday dhulkii boqorku uu ku taagnaa, wuxuuna ugu bishaariyey muraadkoodii in loo qumiyey, wuxuuna boqorkii u soo bandhigay diinta Islaamka inuu qaato. hore ayuuna boqorkii diintii ka qaatay. kadib boqorkii waxa uu wasiirkii ku yidhi, gurigaaga aad oo halkaa muddo ku sugnow ilaa iyo daalka safarku kaa ba'ayo, markaad nasato kadibna isukan keen. toddoba maalmood kadib ayuu boqorkii u yimi wasiirkii oo uga warramay isaga iyo Nabiga Suleyman (alayhi salaam) wixii dhex maray. kolkaas ayuu boqorkii ku yidhi, yaa haddaa fadhi inooma yaalla ina kici leeb yaqaansana hore inoogu soo qaad. hore ayay u baxeen oo geedkii ay dhalada uga baxeen. sidii la sugayey maskii labada madax lahaa bartii la sheegay inuu ka soo bixi doono ayuu ka soo baxay. markaas ayay leebkii la eegteen oo madaxa ay kala shiisheen, halkaas isaga oo meyda uu dhulka ku soo dhacay. way soo qaateen oo waxay u keeneen cunto kariyihii boqorka, waxaana ka dalbadeen si heer sare leh inuu soo dubo. markii isaga oo diyaar ah loo keenay, ayay labadii xaas u yeedheen iyo hilibkii maska siiyeen, iyaguna way cuneen. ilaahay awooddiisa iyo doonistiisa subxaanahu watacaala labadii dumar ahaa habeenkaa laba wiil ayaa u calool galay. saddex bilood markii ay ka soo wareegtay oo boqorkiiba uu ka shakiyey wixii la sheegayey inaan waxba ka jirin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah
xaaskiisii oo guriga fadhida ay matag iyo wareer dareentay. Julieba waxay u wacday dhakhtarkii qasriga, halkaas oo dhakhtarkii markuu baadhay kadib u sheegay xaasku inay uur leedahay. Kadib addoon ka mid ah addoomaheeda oo meesha taagnaa ayaa ku tiri orod oo u tag sayidkaaga oo u sheeg inuu wiil u dhalan doono. Boqorkii oo majliskiisa fadhiya, wasiiradiisii iyo dadkii kalena ay la fadhiyaan, balse isagu niyajab dartii madaxa ishaya oo foorara ayuu addoonkii u soo galay. Inta uu soo dhowaaday ayuu dhulka dhunkaday, kolkaas ayuu ku yidhi, "Sayidkaygiiyow, boqoradayda ayaa ii kaa soo dirtay si aan kugu sheego inay uur leedahay oo uu wiil kuu dhalan doono." Boqorkii farxadda warka loo sheegay uu ku farxay inta uu islaaway oo u ihinqaday ayuu addoonkii gacanta iyo madaxba ka dhunkaday, dhulkii uu ku tagnaana oo dhunkaday. Hugii iyo dahabkii uu xidhnaa ayuu dusha ka saaray. Dadkii la fadhiyeyna waxa uu ku yidhi, "Qofkii jecelow, ninkaa wixii aad awoodid sii." Markaasaa bartii uu addoonkaasi taagnaa, dahab iyo dheeman ay wada noqotay. Waxaa intaa u dheeraa dhul, beero iyo guryo camiran oo mulkiyadahooda lagu wareejiyey. In yar kadib waxaa soo galay wasiirkii caasima ahaa oo isaguna yidhi, "Boqorkaygiiyow, aniga oo yaaban oo isleh xaaskii talow miyaanay uurba lahayn, ayuu addoon addoommadeeda ka mid ahi ii soo galay oo uu iigu bishaariyey xaaskaygii inay uur leedahay. Markaas ayaan 100 dinaar siiyey." Boqorkii ayaa ku yidhi, "Iisoo dhowow, iisoo dhowow, anigaba iminka ayaa lay bushaareeyey. Waxaad samaysaa iminka bax, oo dhammaan dadka jeelka ku jira ee deynta lagu leeyahay ama muddada dheer xidhnaa soo daa deyntana ka bixi. Waxaad dhaahisaa 3 sannadood ee soo socda dhammaan dadka boqortooyada ku nool wax cashuur ah inaan laga qaadaynin. Bartamaha magaaladeena madbakh weyn ha laga sameeyo oo 7 maalmood ee soo aadan dadka magaalada ku nooli halkaa ha ka cunaan ana ka caba." Isla markii ayuu wasiirkii baxay oo sidii boqorku faray uu sameeyey, maalmo ayay dadku cunno iyo cabitaan iyo dabaaldeg ayuu ahay. Ugu dambeyntiina waxaa la gaadhay waqtigii foosha 2 xaas, markaas ayaa xaaskii boqorku ay horaan umushay. Waxay umushay wiil quruxdiisa cadceeda oo kale la moodo. Kolkaas ayuu boqorkii u bixiyey Sayfulmuluug. Sidoo kale xaaskii wasiirkuna waxay sidii laga filaayay dhashay wiil dayax 15 ah la moodo, markaas ayaa isagana saacid loo bixiyey. Labadii wiil reyn reyn iyo farxad ayay kusoo koreen ilaa 20 jir ay ka gaadheen. 20 sannadood markii ay baarka ka gooyeen ayuu boqorkii wasiirkiisii meel gaar ah inta uu la baxay ayuu kula faqay, "Niyow, maankayga arrin ayaa kusoo dhacay, balse intaanan gudagelin, ka hor waxaan jeclaystay inaan kula tashado. Waad ogtahay oo nin weyn oo daayaan noqday. Waxaan jeclaystay inaan meel iska fadhiisto oo ilaahay aan ugu cibaadaysto. Boqortooyadana wiilkayga aan ku wareejiyo, sababtoo ah iminka nin dhalinyaro ah oo xil qaadi karaya ayuu noqday. Ee arrinkaasi sidee ayuu kula yahay?" Wasiirkii waxa uu ugu warciyey boqorkii, "Runtii boqorow, fikirkaagaasi waa mid in badan aad ka soo baaraan dagtay, si weynna wuu ii qanciyey. Haddaad sidaas samayso, anuna sidaas oo kale ayaan samaynayaa oo wasiirnimadeeda wiilkayga ayaa ku wareejinayaa, si iyagaas ku fil ahe ay isula jaan qaadaan." Markaas ayuu boqorkii ku yidhi, "Haddaba warqadahan qor oo gobollada dalka barasaabadooda oo dhan u kala dir oo u sheeg bisha heble ee inugu soo aadan inay magaalo madaxda iska soo xaadiriyaan oo shirka weyn ee aan qabanayo ay ka soo qayb galaan." Sidii ayuu wasiirkii yeelay, waxaa la isugu wacay dhammaan barasaabadii gobollada iyo dhammaan madaxweyntii boqortooyada, Shiikh iyo Shariif iyo gebi ahaanba dadkii magaalo madaxda ku noolaa. Kadib boqorkii waxa uu dalbaday in bartamaha magaalada taandhooyin laga taago oo si milgeelahna loo qurxiyo. Sidii ayaa la sameeyey. Maalinkaa waxaa la bireeyey in ka badan 1000 neef oo geel, ari iyo lo'ba isugu jira. Dadkii kasoo qaybgalayaasha ahaa oo ilka aragtay buux dhaafiyey, markii cunto iyo cabitaanba lagaha qabtiray ayuu boqorkii fagaarihii hadalka loo qoondeeyey uu soo istaagay. Waxa uuna yidhi, "Madaxday dowladday, wasiiradaydii, barasaabadaydii, la taliyayaashaydii iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan barakaysan, madaxya Minjowba, ma ka maragtihiin boqortooyadan aabbahay inaan ka dhaxlay, aabbahayna uu aabbihii ka soo dhaxlay oo ab iyo isir aan u leenahay?" "Haa," ayay wada yidhaahdeen, "boqorow, waanu ognahay, waanu ka dheregsannahay." Wuxuu ku daray boqorku, "Intaa aniga iyo idinkuba cadceeda ayaynu caabudi jirin. Intaa kadib ayuu ilaahay inoo naxariistay oo diinta Islaamka inagu soo hanuuniyey. Waxaad ogaataan inaan duqoobay oo da'aan noqday. Waxaanan doonayaa inaan meel gaar ah u baxo oo ilaahay aan ku caabudo, dembiyadii horena aan ilaahay dembi dhaaf u weydiisto. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday wiilkayga Sayfulmuluug inaan xilka boqornimada ku wareejiyo oo booskayga aan fadhiisiyo. Ee arrinkaa maxaad ka tiraahdeen?" Mar keliya intay wada kaceen ayay dhulka dhunkadeen oo ay ugu jawaabeen, "Samcan wataa." Markaas ayuu boqorkii ka soo degay madashii oo wiilkiisii inta uu soo kaxeeyey ayuu kursigii boqortooyada ku fadhiisiyey, taajkii boqorkana uu madaxa u geliyey. Sidaasi la mid ayuu wasiirkiina madashii ka dhaahiyey, isaguna wiilkiisii saacid ahaa inuu u tanaasulay xilkii wasiirnimona iminka laga bilaabo uu isaga ku wareejiyey.
sidii hore si la mid ah ee dadkii goobta fadhiyeyna arrinka ay u soo dhoweeyeen. Markaas ayaa boqor Seif al-Muluk iyo wasiirkiisii Saacid inta ay kaceen ayay dadkii fadhiyey ee madaxweynta boqortooyada hanti, dheeman iyo dahab isugu jirta ay ku taxeen, halkaasoo dadkii dhammaantood iyaga oo faraxsan hoygoodii ay ku kala laabteen. Kadib boqorkii Caasim ahaa ayaa wiilkiisii boqorka ahaa ee Seif al-Muluk iyo wiilkii wasiirka ee Saacid ahaa inta uu soo kaxeeyey ayuu qasrigii boqortooyada keenay. Kadib waxuu soo qaaday seeftii iyo maradii labada birood ay ku jireen, kolkaas ayuu ku yidhi wiilashaydiiyo, hay-adahan mid walowba mid ka dooro. Markiiba waxaa gacantiisa soo taagay Seif al-Muluk oo faraatigii iyo maradii qaatay, kadibna Saacid ayaa isaguna gacanta soo taagay oo faraatigii harsanaa iyo seeftii qaatay. Inta kadibna gacantii boqorka inta ay shumiyeen ayay hoygoodii ku laabteen. Labada wiil qol ayay wada seexan jireen oo laba sariirood ay u kala yaaleen. Sariirahoodii markii ay ku kala jiibsadeen ee xoogaa ay hurdeen ayuu soo baraarugay Taaj al-Muluk oo isweydiiyey, horta maradan hadida lagu soo siiyey maxaad u furi weyday oo waxa ku jira aad u ogaan weyday? Inta uu shamac soo qaatay ayuu isaga oo faraha hore ku soconaya oo diidaaya saaxiibkii inuu toosiyo soo qaaday maradii oo uu furay. Waxa uu ku arkay marada qibaaga loo yaqaano oo dhinaceeda uu ku sawiran yahay sawirka gabadh aad u qurux badan. Aragtida sawirka ayaa miyir ugu dambeysay. Judiba waxa uu ka helay gabadha sawirka ku sawiran. Habeenkii oo dhan ayuu soo jeeday oo dhafraayay. Waagii markii uu baryey ee Saacid uu soo toosay waxa uu arkay saaxiibkii oo indhihii xalay ku soo jeeda. Intuu yaabay ayuu u tegay oo weydiiyey oo ku yidhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidoo dhan kuu galay? Waxa uu sheegay waxa ku dhacay iyo sawirka gabadha inuu hawada ka jeclaaday. Saacid oo rumaysan kari waayey sida suurtagal u tahay gabadh sawirkeeda la arkay iyada oo dhab ahaan aan la arkin sida loo jeclaan karo, ayuu ku yidhi Seif al-Muluk, adiguba sawirka soo qaado baleeg. Saacid ayaa sawirkii soo qaaday oo eegay. Markaas ayuu inta uu boqorkii soo eegay ayuu ku yidhi, walle waa runtaayo tan mid hawada laga caashaqo way tahay. Saacid ayaa mar kale indhaha sawirka ku celiyey. Kadib waxa uu arkay qoraal dusha ku qoran oo far aad u qurux badan ugu feygaray. Qoraalkaasi waxa uu ahaa, gabadha sawirkan ku sawirani waa Badiicatul Jamaal bintu Shamaakh bintu Shaaruukh oo ah boqor ka mid ah boqorada jinka oo degan magaalada Baabel, gaar ahaan beerta Arm ibnu Caadka weyn. Markaas ayuu wasiirkii Saacid ku yidhi boqorkii Seif al-Muluk, iska qooqo oo iska qooqde, gabadhan cidday tahay ma ka warqabtaa? Halkaas aynu muuqaalkeenna maanta kusoo koobayna. Inta xaqadan xaqada xigteen ku kulmi doono waxaad kaga tegayaa nabadgelyo.